فيلين كان وحل قو ترجمة كان وحل قو ترجمة استوديو فام بروتش استوديو فام بروتش مقدشو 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 laftiisa ayuu soo raacaa dadkan sidaasaa meesha u keen marka abo waa kuto wariyaa baruuris sidaa adi meeshaad noo keentay aanagan walaal suraj hore ugu soo wadnay waxaas ku yeela dhac dhac ku dheel dhac dhac ku dheel studio fam broj mogadisho suraaj sida toori oo kalead meesha u soo gashay kaale toor ma ismooda adiga
maya abu xeyb jada xira ma soo qaada la soo noqaano dowlad boodboodkiisa mukulaan xanaaqay kan saay kan kan kartida lacagta ku qaadatay isla kartidaas aad ku celinaysaa lacagta soo socda mid dadka inaad garacdo jeceshahay soomaa kaalay maanta dadkan garaac chingeshi ad meshan dora ku cunaysaa dadkaagana waa la dhameeyay oo yaa sii rabtaa mise dadkan dani xaje ma kale door cuno la rabtaa adiga raanaa waa boodi ku dhigay taxsigi ana goor ku dawaal barto mana kulalas ku dhaca iska celiya ninka salim duqi adeer ibraahin aan dhihi jirin maxaa xustaa gabadhiisaa la guursanaa saddex malinsiye wiilka magaciisa ma aha oo shahaadada rabay dinesh isna laba malinsiye maxaad yaflagaa dine dhibka jira muxuu yahay waa runtiisa lacagto dhan markaad masaakiinta ku daldalays maxay misaad noo malaysa anaga lacaga rafaad usoo marni macquul u noqonaysaa maalin walba inaan qofka anaga iska sii siino misee kaa noqota adii annaga ma yeelayno xaqaynaan rabnaa waryaa doqonyaho maanta ma ku tashanaysa in lacag la soo qaadayo ii sheeg waayo maxaan samaynaa hadda xafladaa ku dhiganayna lacag adiga anaga balan qaaday baashaal ma rabtaa xafladaan rabnaa okay baashaal noodiya haa haa saaxiib waa soo daa asxaabay iga raali noqda aniga mid kaanaaba iga yaabiyeba mid saan hayeelin intaha aadin heblaahi ha raacin wuuba iga yaabiyeba aabbahay ayuuba ka amar weyn yahay saaxiibay hadalkaad waxaa u fahmay inaa kan iska dhaafayso mid kale inaa barata aa rabto ha igu mashquulin middaas aniga bishaan bisha ku xigtoo baris ayaan u socdaa xornimo inaan ku noolaadaan rabaa aniga sida caadada noo eed halka sawiro xusuusta ah socoxe waa iskaa gaartay dheel socod saaxiibeen waan ku xiisa halkii sawiro isku naqaanay hay qasab saaxiibayaal arka qofkaan adiga ciyaar meesha kuma heesid
حبكي لي لف أتبتل نتنا أهونا أعبا أكورا أتيقا أديبا أجيفا أميقا أجيفا سيدة قبلها وريا الدمي ميوزيكا ميوزيكا يدمي ميوزيكا او ويترك الباب كيحر من اي شركة اوي ام بلا سيدة لب نينك انا يا ربا سيقو مبادا ان انت لقي خاضو أبو لقولك حسكير عب قد كجرتا مانت أوه.
سكسك هدعنا هدع اسعلي اسعلي في نالك وين مكان تيجي قبل قبل هذا الموقع ما يسترعي سك سك أبو والو ما يسترعي يقرنا النقو ماي ما تسند شاك بلاوغي دوايا شاك بلاوغي دوايا توتيسة وردمانتين واحلا في نشاء يا استاشين سيناك بدا كريات كو سيدايسان ايش اقبل وردمان هنا معتين ما بعد ساجر مانا سيداي ما يدير كريات ديش اقبل ديلوش ها بعد جايل عابو ها ارنتان محيطة ايش اقبل يا ها ها قاعدس معقولة ما دل رتا ولد وين بناقيني أبو أبو كارك كارك كار أبو أركو عنق أبو أركا يا كابس كي يا ولد هيه هيه رتا عنق عنق فير يا أي ولي قبت هاي أبو هاي يا سيدتين إيه واتنا أبو تريش دوات مديا نايا يا بعك يور هذه أبو هذه كم بقول شيء نايا هذه ما أنا فير سأكون بعد هذه أظن نشيجن فير أبو أنا خسيه هو مرج زمان طالع هاي كشف إنه هذه نيرج هذه غرت أكثر وين هتا يا أنا يا أبو ها سوا هذه كنا وابك السيد درن تايب تذوب بلا ده لقول دلامي أنا إسرائيلي أبو استجينا أبو أنا كا سأحب هذا يحيد عن قرما أسكير قرطه كون أوسك بورن كأي وصدري أنا كا سكورت كلمة إيه ويسن يا إذا بالله مركان يا بس أبو وكبر يا أبو مت استل أيام بربا إنه إلالي يعني كون عمل ما ربا أنا كا أبو إسكبح بر الله هذا علوشينا لقى عبصدي أبو هي محرته هي إجرى النقو ورديك استيقظ لكن أبو كون أوسك بورن عمل إيجي إلالي أنا كا أبو هي قاشان لواي محيط قادة أنا كا بتشا كود أبو قاشان لشركان ما تور أيام ما تروح وشيء إن أي مالين فرحت بدن أطهي سببته نينك اللي يراه ذو سامي باتل وحا لقصو إذي إنو ديلي نينك اللي يراه ذو باتشا باتشانا مدلبا تنسانو أيا لواي عيد كهورتكتا لكن قاشان لما تور ما معقول با إنو نينكان كهورتكو مدلبا تنسانا نينك اللي قواي دنبيقا لكن شعب وين هذاك الانديه وحي عاد ما انت اوغو فرحسين ان مستر باتشا ديب لو سو صار دونا محكمه دوتا سو لوغو ايدي دلكي مستر باتل محكمه دو مركي اركتي ايدي انت باتشا غوان وي غارويس وحي غوان غاريسا سيدي تمك فبروري دبي وحو انه واحد لا جيسنو اديك دوش اد كساريس كان محامي ليسي محكمه انا وركيغ اما ورك باتشا اني ددك حكوميسا عدينا يربتا عدينا تاسنا انا غا هاينو سيدي تمك كان ديبينا ديار للي اوكي الجدك يبني هم قولي ما لحونا سنين قال يبني مدن ورئيس ايان كارمنا وقبرينا ورئيس نسي دل كنينك جورناليستها وعانك اها وحال لوحل سار قاشان لما تور ايس ديو اركتا اذيقا قاشان لما تور وقاشان لسوها القمي وحونا دونيا انتونا بيش النقونين كيس كان انو مقع كوياشت لكن مدى اسيق ووكو غلدامي سببتو ننك جورناليستا ها اولاد دي لانيقا وح لوك ان كلها هبا يراتي مجرد انديانو الله كرد هادي يا قاشانا حوك اسمي سنيا يا رالا هذا ايه كادي انو حواي سوغان لي مقلن اسقوي ذاهي waay abuu ka taqabaad tir wax walba qabaad tir waa qabta waa soo aruugi laakiin gaashaan waa laga guuleysan lahayd balaay heera xaan ku sameeyna marka korkiisa daacnima ku buuxday meel laga galan ka selaa xaan ku sameeyna marka markii hore aniga ka diiday Soomaaha adiga waqtigi loo yeeri lahay hadda ayaa la jooga annaga waa ibso wayna gaashaan la hadaa cidnimadiis laakin xoog ayaan ugu qaadayna hawshaasna waxa qabanaya hal nin oo kaliya ninkaasna waa Suraj waliba Surajkayga صعدة صعدة مسلسل كحديثي من الحرن والجديد صعدة شيكا قبتا شيكا قبتا وقلا قلا
markan waa la waayeeloobay. Suurajaaye, aabbaha inaad u timaado waqti uma helaysid, laakiin diskoga iyo klaabka waqti waa u helaysaa soomaa. May laakiin aabbaha waa adigana iska fariiso, waa kula kaftamaaye fariiso. Haye haye haye, aniga muddo badan ayaa igu dambaysay wejigaada, qosolkaadanaba iska daa, waaba iga dhumi rabaabo. Oob sheekh jekeyo, fiiri wiilkan yaraantiisa, aniga shilinkaanan maalin walba u tuuri jiray oo ku guuldaraysan jiray, asina qosolka ayuu ku guulaysan jiray. Hooyada aniga waxay ahayd walaashay oo kale, waxay dhihi jirtay ninkaan u gargaar, ninkaan garabsii, adigana sidii oo kale ayaad maanta waxaad dhahaysaa adeer Ibraahim gabartiisa ayaa la guursanayaa. Saaxiibka ee shahaadu u baahan garab ha la siiyo. Warbixintaadoo dhan aniga waan ka dharagsanahay wiilkeegi. Okay, iska bax iska bax. Laakiin aabo, meeshaan waan ogahay waxoo dhan, laakiin waxaan rabaa goor dhow inaan meeshaan ka baxo. Ee adiga hal hawl miyay qabanaysaa? Xayawaan, kuwan shaqa aniga ahayn ma lahan. Ma adiga? Ma adiga? Oo, aabbahay ilen adiga ayuu istaaf ahaan ii kaasoo daba dhigay. Ninkan waa isbitaal Suraj, wuxuu ka shaqeeyaa maqaayad maya saldhigo aabbahaaga taliyaha ka yahay, ma garatay? Warqadahan si fiican u akhriso. Waxaa warbixin lagu soo gaartay qola inay rabaan inay ku afduubtaan oo aabbaha irakaateeyaan. Marka magaalada Seef maa waad ma raacaysaa? Keen taleefankaaga. Yaa, aniga taleefankayga habeenkii kiya iga jabiyeeno. Maqsadka ibowrka socod. Hay, waa kuma qabaahayn aabo, aniga booliis ayaa imaad, waxay dhahay naftaada khatar ayay ku jirtaa. Sii wadad aabo, marka ma raaca? Haha, raac gabartay, askari ba haydiin, raac. Mahadsanid, soo bax. Xagee aadaynaa? Yaa, guriga hooyada ayaan aadaynaa. Wareeya dable, boorsada baawurkii ku jirtay gadaba keen. Wareeya dable, gabadhan boorsada soo bixi. Xataa anaa garbayga fiiri, wareeya halka ku safan. Xala caleeg. Haa Diraj, haa adiga raadaa soo wata, aniga qofta aan wadaa. Haye, telefoon u dir. joogaan ku dhahay ninkaas ma ogid inuu booliis yahay oo gaashaan la awood ayuu leeyahay. Waa fiican tahay, wiilkayga aad aad u mahadsan tahay. Wiilkayga waan dareemi karaa aabba dhibaataysan oo gabadhiisa ka maqan tahay.
waan ka xumahay gaashaanle waqtigaada xumaay ayaa lagu jiraa aniga ma sheegi kara gabadhaada cidda afduubatay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo qofka ay la joogta hadda wakiil waxaa ii sheegtaa balanta maxkamadda goormay ahayd 18 Febraayo sheegaya 18 Febraayo aaday u fogtahay anigoo halkan joogo maxaan ku qabtaa ii sheeg bacha waad maqasheen walaynaa aabba haddii gabadhiisa laga afduubto in uu wax walba samayn karo waa maqash sooma ya laakiin aniga waxaan samaynaa matqaanaa aadaan toos kugu dhammaynayaa qorshihiisa qofkii xumaada waa la qoyiyaa marka adigoo qoyan hal sabir iska qaad fool xumadaadana arag farabot yaa kibir badanaa braavo gaashaanlaa asiga ayaa hadda sharciga burburiyey wuuna ka shalaynayaa suuraj taleefon u dir waxaadna ku tidhaha gabartaasa xanaaneeyo ma raba inay wax gaaraan aniga iga baxa wariyaado adinka sidee igu diidi kartiin anoo gaashaanlahay dhalay inaa bannaanka u baxana wajixuyaaliya wajigii niga hor wareejiy anaga baxayan waa kaseyna waanu ku caan karnaa iyo cayabo kuridabo unku salaam kas khudaara iyo waxaan ku keenay libiskan maadaama meeshan ay qabow warhaade adiga aniga waxba iska kaa gadin warhaade waxaan wasaqda ah meelaad ka soo qaada aniga maba aabbaha ayaan ugu amray saas darteedan dharkan iyo raashinkan kuugu keenay dharkan xiro raashinkanna ha cun warhaade aniga uma baahni raashinkan haddii kale haddii kale maxaa sameynay waad xanuujisay taleefon ma diri kartid waayo meeshan waa bilaa ateen middeeda kaleete ilaa 18 February aniga ayaad ila joogaysaa waa ku dareensanahay baahi ayaa ku hayso ha cun raashinkan maxaa kugu dhahay anigii faamilkay waa wada cuntay jirnay keligeena cunto cunuma u baranin raashinkano gabar baa dhalatay
waan ku baryaa wax lay sameeyaan gabadheydiiyaan rabaa xasuusteeda way iga goy laada waan ku baryaa wax lay sameeya gargaanka haystaa wax lay sameeyaan gabadheydiisoo boolis uma dirin aniga fanyo nabi salim war gabadhii aawe war meelaad kale adii soo baxna kena gabadh ma aragteen dhakanaa tartiib tartiib uqweysanaa adig maxaa ka samaynaysaa waan qubaysanayay dhib maa ku jaban dharkaa maa qabaysataa faransa sidaan ayaa looga qubaystaa adig ma fahmi kartay baadiye qabayskan qabays maahayn okay qabaysiindi haddaad u baahan tahay bii qandaca ayaa gudaha ku diyaarsan waa qabaysan kartaa Thank you.
haddana mamaya wax kale ma jiraan biyaha maa kugu yar ma isla qubaysanaa mamahay dambaajin raallaaw waxaan raadinaa saliim iyo gaango adig ma aragtay suuqa iyo aadeen suuqa ma dhow yahayna micnaha labadeen oo keliya ayaa isku harnay soo ma ahan keligeenaa joogna maho ha maxaa dhahay ahay mahadsanid adaa mudan micnahayga mahadsanid waxaan ku leeyahay sidaad ii ilaalinaysid ii xafidaysid ayaan la dhacay adiga waxaad ka kurbaysan tahay meeshaan aan ku xayiranahay soo ma ahan waxba ka kurboonin waa laabanaynaa isla dhisayaale micnaha bumbay ayaan u laabanaynaa aniga waxaan ahay macalimad dadka ciyaaraha barto marka gabdho badan ayaan aniga ciyaarta baraa saaxiibta xitaa inay ka mid tahay macquula oo ay kaa diida sheekadan hadhow waa saaxiiba maliya ya micnahayga waxaan ka wadaa maxaa ku diida anaa nin boolis ayaan ahay janisna uma lahaayaba aan qof kula saaxiibo xoogaa waxaan rabaa inaan adiga wax ku weydiiyo hadda isku dayo waa lacalayaa gabar noocee adiga aad ka heshaa ama aad jecel la wadaagi kartaa duuqiga waa gabar gaaban oo weliba xogoo cayilan tinteedana maxaan ku qayaasaa sandhe tinteeda beel noocaan waa noocaan ka hele ha noocaan oo kale inay leedahay beella ahno firi doq xuma qof noocaas haddaa meel ku ogtahay igu leemin oo qofye waa iga caddaaye tali sawirkan fiiri muuli ayaa sawirkan soo sawiray bal fiiri waana suraj saaxiibkiis informationkaasaan ku haynaa magaciisana waa ratori aabo rada waa la helay
habeenkii weli ma dhammaanin, qamrigeenu wa iga dhammaaday. Qamri kale noo diraadi. Maxaa jira berkiil isku gadiib hal dhala qamri le maala raba lama la furo. Qofkiisa dhaladiisu haystaan dhaladeeda allaahe dhaladeeda qadi. Door binay naqati insha allah saala. Waa dhammaate boobe, codka xataa waa isbedele. Shaaxiina waa dhammaada isagana boobe, codka waa isbedele. Marka marka he waxaa ii sheegtaa maanta waa maalintee maanta maanta jamca moho yaqi dabaalnimadii gadhaaf maanta waa maalinteenoo ii sheeg. Hoy Saliim, maanta maalintee waa ii sheeg saaxiibo. Talaado waa saaxiibno naga tag yaqeew. Maanta waa maalintii jaceylka. Adigu wax ma ogid maantoo kale dadka isjecel ay gacmaha isku saaraan, indhahana indhaha ayay iskugu qabtaan, kadibna bishimaha iyotaas waa dhacday inay soo jeeso boobe. Yar ma taqaan adiga magacaaga? Waxaa waay maalintii jaceylka boobe. Suuq milimi waa ebed. Maalinta jaceylkan kugu hambalyeynaha. صاحب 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 دب دب صاحب وحمو كوغارين نيدا اوري او سليم كارين هذا انا عود مارس بطل اخر التغامي بس دب مساس هدين مساس هدين صاحب مايا مكان صبح ايش يا رداو او رداء او رداء رداء او شك هذا لقيتك وريا يلا حبضين جوتي احبض جوتي احبض يا دير جوتي احبض انا لنك احبض سراج قريقو كصباحي وايد كو عندنا سراج قريقو كصباحي جيت الله وقلب تقصد ورياض نكر الله يا قربا يلا احبض لنا اسق الله عليك كان تكبيت نغمي يلا يا ماشي وانت ماشي من نجوم يلا الكابتر نجم الترن ما ايطاليا نجاموس الكابتر كايان صارنا وانكوسو عنا الكابتر كايان صارنا نجر وانهار مضا ايطاليا
wundada jaban ayuu ku sii aadan yahay. Meesha ayaad ku qabanaysaan, kala socota. Okay, okay. May maqashaa taliye, meesha ayaad ku qabanaysaan. Helikabtarka ayaan saarnay aniga hadda. Wundada jaban ayaad ku qabanaysaan ninka. xabadeen ninka wareya wareya, may maqashaan? Yaan la xabadeynay ninka, nolosha ayaan ku rabaa. Yaan la xabadeynayaaeri hala qabtan tartiib. Ninka yaan la xabadeynin, waa idiin digayaa. Yaan la xabadeyn, xabadaha laga daayo. Ha isku dayn inaad iga fuqdo. Weligayna lagama yaabo inaan kaa fuqo. Ay ciidamadiina, horow dhaqaaqa, dhaqaaqa! Yaan la xabadeyn laki, aawo adiga, toogo samshuutarka! Bambodirila si fiican ii qabso! Yaa ku rid xabada marka. War degdeg oo haatan soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa Gaashaanle Maatuur gabadhiisa iyo weliba ninkii afduubtay ee la yidhaahdo Suraj in ay booliiska ku wareersan yihiin Jaani Cilib meel ay dhigeen, balse booliisku waxa u suura gashay in afartiisa saaxiib Suraj ay gacanta ku dhigeen misana dambaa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 a
yaaba ciyaalkaas inuu maxkamadda geeyo gaashaanlaha dilkiisa iyo ceebtiisa hal mar ayaa isdaba dhigayaa. wiilkana siduu yahay? Weli ma soo naaxin, soo bax soo arag. Qof waliba wuxuu jecel yahay wixii niyadiis ku jira inuu helo. Anigana niyadayda waxaa ku jiro suurad inuu ciiso caafimaado. Hadduu ciiso caafimaado, waxaa ballan ah intuu ka soo kacay inaanan wax raashina taaban. Teeda kaleeto, warkan badanna waan ka dhaafayaa. Mid kaleeto ayaa jirta iyadana, qamriga naftirkiisana waan dhaafayaa, waa ballan. Marka ugu horeysa uu soo kacana, hal erey ayaan dhihi rabaa: waan ku jeclahay. Yaqay mar oran ku dhiila waan ku jeclaa, laakiin wejigaaga adeeg waayno stupid. Laakiin aniga go'aan ayaan bagaaray. Markaa soo kacda waxaan ku leeyay waan ku yaa ilaahay goormay dhegaysanaysana? Ilaa iga dhahda waan ku jeclahay. Tujhe main
bombay hadaan tagno gurigeena ayaad ii raacaysaa aabbahay ayaan rabaa inaan ku baro aniga hal ciladaan leeyahno aabbahay ana wax kasta inaa u sheegaan jeclaa wax inaan ka qariyo dhan ma jecli marka adiga soo mahadsanid waxba ha u bixino awalba aniga aabbahay nin boolis ayuu igu dari lahaa okay diyaaradda muddo 2 saaca ka harta bixitaankeeda hadda fursad u haystaa ood aabbaha la hadal taleefan u dir aniga maba isdhihiniba ninkan codsiyadaada faraha badan ayuu kuu ogolaanayaa halo ahaa dumaashi yaa waay adiga raada waay dumaashi iyo waran see tahayna xaggee joogtaa dumaashi aniga waan fiicanahay askariga anigii ilaalinaya ayaa xoogaa dhaawaca askari ah askari qof kuu soo dirta ma laha adiga askartaan 2 isbuuc ayay ilaalinayeen aabba ayaan ii soo diray war ciidankaas waa ciidanka badshaa war qof duubta soo moogid adiga afduubay kugu haystaan sidaa uga baxsan lahaydna adiga og taxadirkaada lahaa adiga maxaad soo laabatay weliba wax walba adoo ogaadee maxay tahay sababtaad u soo laabatay
waxaad ku fikiraysa wax ku suurtagalay maaha. Soo adigii ma jeclid? Suurad jawaab ayaan kaa rabaa aniga. Soo ima jeclid? Suurad, waan ogahay inaad jeceshahay, laakiin afkaaga inaad... Nanada! Sumirad, runta afkaaga inaad ku ogaato waa ayaan si fiican u dhegayso. Aniga askari miihi, burcad ayaan ahay. Waan ku soo afduubtay, waana ku khayaanay. Waxba igama gelin. Ee adiga ma jeceshahayna? Dabaal maata adiga, nin burcada. Gaashaana gabadhiisu ku jeclaanaa? Sheekadan sheeka ahayn maskaxdaadu kuma jirta miya? Teeda kale adiga hooyadaa markay ku dhalayde, dadka intay aabbaha u imaadeen ma waxay dhaheen wiil burcadaa idiin dhashay, wiil burcadaa idiin dhashay? Raday dhegayso, aniga adeen ku soo afduubtay. Burcadaana ahay. Dadkaas hadday qabtaan inta lagu xukumaa ma ogtahay? Adiga bal qiyaas, inta lagugu xukumaay. Afduub oo keliya ayaad geysatay, marka xukunkiisana waa laba sano. Mise wax kale oo kuu qorsan ayaa jira? Ii sheegeeno? Maya. Waaye isdeji, iskaani ismari. Yaa. Micnaheyga noloshaada hore daliid iska dheh ee isdhiib. Laakiin raddaa. Soo ima jeclid. Gaashaan la batel gabadhiisa oo raadaa lagu magacaabo maalmahan bal la asanaa ayaa la helay warbixinteeda. Gabadhaasi waxaa afduubtay ninka lagu magacaabo Suuraj Bande. Sidaa darteed ma laga yaabaa Badshaa in maanta xabsiga dibadda looga soo saaro? Ahlow Diraj. Haa macan, maxaa dhacay? Yaa raadaa, maraya horta layn kala gal. Maxaa dhacay? Abaq, xaaskii ayaa khad ku jirto. Raadaa way noo sheegay. La hadalho. Ya? Ha, way noo sheegay. Suraj! Suraj! Wiilkayg, soo soco! Soo soco aan baxne! Inakeen Suraj! Soo soco Suraj! Inakeen! Soo soco! Mogadishu.
هذا سفيرنا حقيقة سفير هذا مسكح ديس كام عمري نرشي هران دريد وان ده معاها قاقي ماهي رادا وانكوك افتماعي صورة جاذيك وحارب تده لكن اني تيد وحاكو جروب وحول با اني ها قاقايا ماهي رادا اني بغنطا سانكا قاقي وقهرين لكن وانا حرير بربريا سيان حرير عصب دسو لكن صورة اذي باتشا حرير كي اذن كدحيانا محاد بدبادي ربطا وابي وكري سورة جاوي بولي سكو سكو ديبي بلو احرا دول حفظ ديا داشاليه انا باريتان قوضة ارنت وايل حنطة افر اتوصر انو سوكري ميو افر اتوان بري ايق سوهر جست نولشي سحمد هدي بلابت محكمه شرفت لو اي فرنتاي وكيلده دن waxaa lagu codsanayaa qofkii dooday inuu farta taago oo istaago waliba ugu horeen gari qaane waxaan u baahanahay inaan hadda ii soo istaagto wax walba runa ayaan aniga halkan ka sheegayaa wax been oo sheegay ma jirto waxaan rabaa inaan idin dhaho suurid dambi ma laha qasar waa beedeed beenay sheegaysaa wax runay sheegaysa ma laha sheekadan dad ayaa ka dambeeya garsoori aamin aamusa sabaxan ka jiray anigu waa lay afduubtay qofkan way isbedeshay garsoora adiga wax rijaanis halaysi aniga la hadlaa inay isbedesha aniga waa run suurid inuu anigii afduubtay tabani afar berin aniga ayuu i xafidayay Suraj inuu isi soo dhiibana aniga ayaa ku amray inuu isbedelo ayuu rabaa nolol cusub inuu dhisto ayuu rabaa adinkana waxaan ka rajaynaa inaad jaan siisaan dadii darbaxday inaan adiga ku dhaawacay iga raali noqo laakiin haddii darbaxday suurad jacaylka aan u qabo dartiis mar kale tii darbax Nina gudaha wax garaday noqoto markaan way weynad markaan aniga waxaan ku dhilaa intay sanfariiga ka bixin nin guursado meelahan ha loogu soo raadiyo dambi tabarteeda ma aha aniga ina ka aqba rajvir shikaad aya leeyahayda college ka ayaan isla dhigan jirnay raga aniga loodki ugu xiga ayuu ahaa rajistan ayay digeen family magac lana uu ka dhashay balse hadda asaga paris ayuu joogaa hay'ad ayuu la shaqeeyaa mar ayuu college ka raada ay dhigatay mid raada ayuu arkay inuu ka helay aan dareema marka mar walba uu soo waco xaaladeed ayuu weydiyaa laakiin madama raada xagga u socoto hadii aan kulay min ka war hooyo say kula tahay hay hubi fikirkaaga ha
aado hooyo arrimaha aan kala hadlayay ninkan Rajveer Shekhawat ayaa la yidhaahdaa. Waxa waaye kolleejka aan isla jirnay, haddii marka Raada Baris aan u dirno si ay arrimihii hore u hilmaanto, taas ayaan hooyo kala sheekaysanaya aabo. Walaal, aniga ma aaminsan midaan inay dhaceyso. Raada, aniga mar ayaan dartaa u sheegay yaraantaadi been. Laakiin walaal, Raada, mar kale miyaa rabtaa inaan been u sheego? Ninkan Baris ayuu degan yahay, famil boqortooye ayuu ka dhashay. Marka ma u malaynayaba xataa inuu ogolaanayo, balse adiga meesha le iska tag, keliya ogolow. Nagadaa walaal, adiga Raada, kaale kaale, fariiso fariiso, horta fariiso, iga raali noqo walaasha, fariiso horta, dhegeyso. Okay Raada, dhegeyso. Qofka adiga naftaada ay rabto waa qof laba sano ku xukuman. Marka labadan sano haddii uu qofku soo doonto oo guur uu ka rabo, adiga maka ordaysaa? Ii sheeg bal familkeena ma eemeynaysaa? Ii sheeg midda kale beryahan aabba inuu aad kugu kacsan yahay, waa aad la socotaa. Aabbana wuu madax adag yahay, waa aad ogtahay adiga. Xataa warkaaga inuu dhegaysto diyaar uma ahno aabba, waa ogtahay. Marka waxaan ka rabaa adiga, haddii aad wax samaynayso, laba sano waqti yar maahane, ku fikir, maskax degan weliba, talaab walbo aa qaadaysana si deganaana oo maskaxiina uga fikir walaashe. Suraj, walaalkay wuxuu rabaa Baris inaan aado wax walbana inaan iloobo, xitaa adiga inaan ku iloobo, laakiin anigu kuma iloobi karo. Teeda kale wuxuu iloosan yahay walaalkay. Aniga nafsadeyda inaan ballan iska qaado, ballantaas oo ah maalintii xabsiga lagaa soo daayay, qofka ugu horeeya oo albaab kuu taagan inaan aniga ahay, lagamana yaabo inaan adigu ku iloobo. Suraj, hadda sahorkuma aan sheegin familkaaga. Waxay xabsigan ay isu dhex galeen ma aha nafteeda in lagu xakameynayo, ee waa mid aniga adiga jacaylkeen lagu kala fogeynayo. Aniga waa la socdaa in la diidan yahay nolosha inaan kula wadaago. Walaalkaana wuxuu sheegay waa sax. Familkaaga waxay raalli ka yihiin u sameeyey. Adigana qalbigaaga wuxuu jecel yahay u sameeyey. Hey, ninka Suraj la lahaayo, qosol igu macsalaamayno. Laba san xasuustaada inaan ku noolaado ayaan rabaa. Yeah.
तुझे भी पता मुझे भी पता ये जो भी है दिल की है गलतियां तुझे भी पता मुझे भी पता ये जो भी है taliyaha xabsiga markuu arkay daacadnimada ay dhalinyartan meesha ugu shaqaynayeen ayaa wuxuu go'aan ku gaaray fanyu iyo dhawi iyo jigle iyo weliba ninka la yiraahdo suuraj in lix bilood loo cafiyo nolol sharaf leh ay ku noolaadaan waxay hordalid ayaan iska lahayn waxaan rabaa nool cusub inaan bilaabo weliba adiga ayaan kula bilaabay maxaa dhacaynateediyey baaris miyaadan cunto ka cuni jirin hooyo adiga miskaale gabadhaa raashi la'aan saanku maysa noqonayd wax kale ayaa jira micnaha macnahayga raaj fiirkano sheekadiina dhan waa la socdaa aniga waxba ha iga qarinin waan ogaa wax weliba inuu xiriir idinka dhexeeyo oo iska heesheen weliba inanteediyey wiilkaa aabbahaa xitaa wuu ka helay firi sheekadaadiidna bayse gabadhaydu waa cajistay ord jalaatiy wax soo sii ordqabo inakaan hadda briskiiadigana socoya raac ka harina eer rada aniga firi wadda kale iima fureen oo familka iyo aabbaba aan ku qanciyo maxaa yeele aniga ayaa eray labadooda way iska heleen oo hadduu ilaahay ku rooyo way sheekaysteen wax kaloo aan sheego aniga ma aqoonin muta ma fahmoosa adi hadda oo hadda waxaa ka fikraysaa suraj iyo aabbo arrimahooda soo maa waxaa rabtaa inaad ka dhabayso wixii aad halkaas uga timid sax suraj iyo aabe inaad kulan siis ayaa rabtaa aan umalaynaa goorma hadda jangeyna kula dagaalan ma rabo
هذا يوم بلنك مصر يا مصر سورج أني جوان أوجه هنا دي قبل قادم ولا شادين أتبدلي لكن أنا كمان ينفت هذا الدفاع وكبري يا استاك ده كان سكعي أمس وحو يجقلي أنا هناك جون نكوك كسينا مشان مكتجا وريا ميت كيتا يا كبراني سامك أسمع سورج وحانو دن دعاديد ايي كو دعين اني وحان كو دعيست ماركا ادي سو عافي ماديد ان ان لبدين نولشان او كليت ان هيلو تيد كر سورج اني وحان بلن قاده ان ان راشين دم او غاله اي سميسي ان ان عنين قمرين انا عبينين لكن فرس ماركا اد بلنتا سو دن وا ايلوبي ابين و هو امسيا الى هدا الى يا هدا ان ان برضا سما نلشين عادي ودي بانتا سورج بل ايان كا قادر ادا اشقير عن هلو شقنا عيد قانا هي سورج شقاد اللي جقادوك ايو تي حرفت نمو ما كان اني ادو ودو كلان اي سو افجرانتا لكن تي جردسك ايان اقانا ولي تاسنا ومعقول بس بيبي توروس حاجاتك انت يا نجاح حبيبي واس بروح بانتا لكن جيرك هذا كلا داس جيم فرب بدنا ضباها اوه ريدي بانكو اهي جيرك هيجا ان اندسو اديغا كاغا اندسو دات كدان ان ودا ديسنو ان اسكو ودا ديسنا نو حبيبتي سو صح ما او ما حد كو دعه ما ها نو مروه وانك سلام اصحابته هذا كو انا نو ما يا ما يا نو نو بين وين بين وين اللي في عنا جيم كتبني الجيم واسكربي لكن بيدي مشان نغ صوت كل زائد واي وحا ماشتا ان انا انا مشان جوجل ويدك انت جيم ويدكني لكن انا وحن خوف لمرتينا يو كالب انا حاس كويس تذكر انه يزبدلين حتى سرجة توبر قسينايا اسم رجلنا ديغا سرجي السرج اي معلم مدنة ما يعيقوا سورج مدنة بحان ديار قفل باب إنان عديقة مدنة عدالي مو ددك أو شخيصة مو معنى عديقة بويس يطاي مدنة مايا بورسان كاها قادو يا أوكلية واحكا المجال نو جوك دابو نو مايا مايا مدنة عديقة جيم كان اسكابد مسولي دي أنا قاد يدوش سعرنا ولي والغو مساجة ايه مساجة مايا مايا والغو رحلي حالة يس في قسم مايا يس مكان يس برافو
halaanka bacdi alimiintada haddiin sii wadi lahaa boolbool baan u kala dhici lahaa gurigayga xataa waan iloowi lahaa inakan baby may may aniga meeshaanaa ka helay meeshaan shaqo ayaa loo yimid suuraj walaalka ayaa ila socdo marka wax walba okay inaad ka dhigtiin ayaan u baahanahay okay wariyaa socdo adinka war badisan dhex dhex taga taga socdo maxaa ugu dhacay ma iska kafta maayaano adiga maxaad xanaaqsan tahayna ii sheeg adiga maa weydiina waxaani u xanaaqsana daayaaqaalayaaqi muddo laba sanaa ayay gabadhaan walaashay sugaysay in ay hawshaan kugu aragto adigoo qabanaya markaas ayay rabtay inay aabba iyo familka ku soo barto marka suraj waa kan ile surajkeenna macnaha barasho wanaagsan ya macnaa wanaagsan soo gudgudaan okay niyow jirkana waa dhisan tahay sida altamooda ya jimkana si wanaagsan ayaad uga shaqaysa maa sanid mudana mudana maaha abowayda suraj haddana suraj okay ana imaana rada gacan ayaan kuu taagay waadna caddaysay ninkan inuu shaqaysan karo waadna ku adkaysatay oo waad muujisay dadaalka teeda kale laba sano ka hor markaan waddankan kaa dirayay aniga waxaan ku fikiray maxaa sidaysa noloshaan oo dhan way hilmaameysaa iyo weliba ninkan soomaha walaal si fiican waad igalatay laakiin walaal adiga been ayaad ii sheegaysaa soomaha aniga waa garatay abaay laakiin aniga mid ayaa murug igu hayso waana ninkii la dhihi jiray rajvir shikaawad rajbiir shikaawad halkayga bilyan gacanta ayaan ku haystaa inta dhiman ma hadhow ayaad isiinaysaa mise markaan nafta ku dhaafsiiyo ayaan kaa qaadanayaa haddii aadna gabadheena guursan dumaashidaa lahay soo baxna keen gaashaanla markaa kuu geeyo kugu farxaayaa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 a
ababay saaxiibkeena. sidee wax u jiraan markaa? Waxay ila tahay inuu ninkan waashe waayahay beentiina. Miyaad rabtiin ninkan inaad kusii dabaqdaan? anigana daamankan ka jiijiiday ka waran runtii waa aaban anu idilaa ka warnay hadda goorme hadda kor aabe golofka isagaa jeclaa sidaas darteedan ku barta marka macnaheedhaaabgabadheyda maalin weliba aabahaa la hadashaa maanta ranfiir janis u siiya hala sheekaystaawaan gartay eedo maxaad jeceshe oon kaaga sheekeeya oon kaa macnaha jahil baha ii sheeg aaba ranfiir kaala gabadheeda halkan imaaw ahla yaabin xoogaa way murugsan tahay adaeenbalenkaagaintaa safar ku soo jirtay waxay isku howlgalee waxaa waaye diyaarad kale male marka inaa la kensala waa tigidyadan oo dhan beryan baxay mudane maalinka darteed safarkiina ubaa jirsamudane mudan ha idhiin aabe idhee oo keliya aabe wejigiisaleede aabe jaw hooye jaw yaa safar salaame aabe iga dheh dumashaay warka adi hee rajvir waa maadsan tahaya waa maadsanta horta maraydhig aniga waxaan layaabanaa arrintan waxaan ugu lug lahaada yaa igu soo daray sheega maya filinkan annaga aniga ayaa kuu sheegaya micnaha walaalkay aan jeclahay wuxuu rabay runta inaad adiga ogaatid soo maahan been maaha laakiin warka waxaan rabaa inaa ii jilciso suuraj micnaha gacdiyeyga okay hadalkiina haddii aan qiyaaso ninkaas adiga aabbaha kamuusan helin laakiinse anaad meesha igu soo darteen oo beentiidaad ku qaraabinaysaan si aad aabbihiin u qancisaan macnaha anaad igu soo lifaaqdeen aabbihiinna aniga uga hele asaga kama helin marka warkana waa cad yahay saaxiibo waxaan u malaynaa inaad daahda ma baxaysid beenta ma horta inaan baxo waan ku qasbanahay okay balse gabadha magaceeda ninka muxuu ahaa isheeg ninka ha magaciisa suraj iyo ahaano waa nin nasiib badan runtii xilli dambe weli ma helin bal ukaadi maxaad iga fiirinaysaana gaariga ma kaxaysidna ii sheeg haddii kale aniga kaa degaya mar haddii aan kaa degana waxaad ogaataa ninkaa u shaqayso inuu madaxa kaa tooganaya adiga ilmahada bariiskooda caraasa u soo waad la socotaa waqtiga inuu lacag yahay baysadayda intaad qabtidna waqti badan ayaa ka soo wareegatay muddo shan daqiiqa ayaad haysataa beesadeeda waqtiga aad iwsiinaysa isheeg i aaman mudane aniga danteeda waxay tahay raadaa iyo suura jacaylkooda inaan burburiyo aniga caqabad aan ku noqdo waxaan rabaa midda aan ku dhigo inuu soo xasuusto adigoo nin ragaa uu kugu gacan seeray midsanaa gabadha xuntaa ee raadaa ay gacanta ku dhigtay braavo taas beddelkeeda waxaad rabtaa 2 milyan inaan kuu dhaafo soomaaha ii sheeg maya waxaan rabaa intaan hoosha gudagelin 20 bilyan inaad siisa adiga dayn aan ku gudaa ma jirto beellaa tahay beello oo kaale ciddiinoo dhan baa kaartiista ay ii sheeg aday kuu taallaa maxaagaaga ii sheeg beenta maxaa kugu kalifa adiga raada waan ogaa aabbaha inuu madax adag yahay si wax loogu dhaadhici inay adag tahay wax walbaa la yidhaha aniga diyaaraan u noqday isdhiibaa la yidhaha waa isdhiibay 2 sano aan xabsiga ku jiray markaan ka soo baxna shaqaradaas ay tiri waan raadsaday haye maya bes wax kale ma kaa dhegaysanaya aniga
ilaa ay gormi beentan soconaysaa ii sheeg. Wax aan kaa dhegaysanahay ma laha. Laakiin suuraj, aniga waa ogtahay inaanu qofna been u sheegayn. Haddaan sheegay xitaa waddo kale aniga ma haysan. Warkayga inaad maqashan diyaar uma tihid. war mala socotaan raadaa inaad diyaar u tahay waalidtii inay noogu soo goodo adinkan wax dhaysin go-aan laga gaaro dad fiican ma tihiin adinkan siiba adigan kula hadlaa go-aana ka gaaraysa maa waa dayna qoftaas saaxiib goormay ku dhaaran gabadha go-aan ka gaara goormay ku dhaaran gabadha ka tag gabadha ku tagaan ka wada saaxiib mi fahantaa sheeg ba islaamugaaya dhaxaysa yelanaya kudha kudha kabo mahadsani saaxiib saaxiib fursada haysataa gabadhii faraha ka bixi okay maanta maalinta ay tahay ma ogtahay maanta maalinta tahay ma ogid anaa kuu sheegaya waa maalinta jacaylka labada qof hadday isjecel yihiinna maantoo kale waxay sameeyaan labada gacmood ayay isqabsadaan kadibna indhaha ayay indhaha isugu qabtaan kadibna wiilka daanka ayuu ka shumiyaa gooda maalinta jacaylkan kugu hambalyanaa maanta maaha maalintii jacaylka dhib ma laha waa maalintan isku soo laabanay waa maalin jimcaa waa maalin farxad leh waxaanu ku duceysanaa farxaddan inay weligeen naga dhammaan oan weligeen isku dhicna mee adiga aniga marmarka qaar cabsi ayaan dareemaa waxay ila noqotay qof inuu iga jiidanayo adiga marnaba ma dhacays taas ballan miya waa ballan abbabaay abbabaay hadala macmacaan baa meesha igu dhaafaya arooskii aroosada ka war ayagaa is qanacsanaayo aniga horaanba go-aan waxaan ugu gaaray labadiinna inaan isku kindaro balse hal sheekaa raadaa jirto oo aan rabaa inuu ku xasuusiyo waa haddii aad adiga raalli ka tahay ma ku xumaanaysa san filaayo okay ii dhiba gacantaada raadaa pliis sidee ku ilowda raadaa markaan baris joognaa ani adiga jawigan ku wada jirna ninkaana ma joogin meeshaas kale jawiga quruxda badnaa ee misana mugdiga ah iyo weliba weynkii quruxda badnayna wada cabayna ani adiga oo adiguna laabtayda aad ku jirta sideed ku ilowday raadaa ii sheeg yaa qalbi waan ogahay wax walbana waan ka dhargsanaa aniga waxaa soo dhan been ayay ahaayeen laakiin waxaa xaqiiqaa inaan adiga ku leeyahay weligiin waa kulahan doona cid kale kumalaanayso i aamin aniga ha u bixinayaa xoogaa jilinkayga aan wax niga tusaya oo keliya laakiin adiga waxay kula noqoto xoogaa aan filaa waan ogahay inaad kaftamaysa adiga soo surj ma tiid ha weliba rabaadaa wiilkii sida dhabta ah u jeclayd adigana waxaad tahay been la soo doodhoobay oo weliba ku meel gaar ahayd ma dhammaysatay waxaad dhihi lahayd waa dhahday waxaad samayn lahaydna waad samayday aniga hadda ka hor tankiyo ayaan ku dhahay halkaan maxaad u timid aniga laba joorba aabee ciyaartaa markaad dhammeeya ayaan wax walba u sheegi lahaa adigana waxaad ogaataa suraj inaan si xad dhaafa aniga u jeclahay
labadeena qofna kala fogey karana inaysan jirin. Iga dhe teeda kale aniga uma baahna wejigaaga eygu waa inaad soo hor istaajid mar kasta. weydiinaa labisa naagaa haddii la dhaho ika maxay usoo daahan dabeecad mayba ka tahay waaba yaabay aniga wiilkayga soo dheeraatee maxaa dhacayna waa maqneedaaliwiilkayga ranfiir adiga mar kasta imaashadaasaan kiis nooga dhig anigaa ku dhex farxad maanta inima wado ya arrin mulweega leh ayaan nii wadaa rajwiir aaa iyo suraj ilaa hadda xiriirkooda waa u taagan yahay muuse goyn markaan maxaabaan Yeah.
jacaylka haayo ma ahan inuu cabsado, hadduu cabsadana jacayl oo dhanba ma haayo. Aabo, maxaa kugu kalifisan dhan inay iceebaysid? riwaayad waaba samaysay maho adiga, laakiin gabirtii anigu ma ku celiyahay. Iska bax raada. U kaadi gaashaan leh. sidaa ma ku qanacsan tahay? Aniga diyaar uma ahay inaan ku wato, laakiin ma ku helaysaa farxad? Waalidka duce ma ka helay? Ana horaan kugu sheegay, gashaalo gabadhiisa ma jeclan karin nin burcad ah. dhegeystayaal, aniga raada waan ka fogaanayaa, laakiin aniga jacaylkeeda cid iga fogaan karta ma laha. xitaa adiga waa isku dayi kartaa. dadka waxay dhahaan gaashaanlaha aad ayuu aad adag yahay, laakiin maanta aniga waan ku guuldaraystay waxaas. magacii hore dhan waa iga dhumahadda ayay socotaa sheekadaas. Hadda aniga waan ogay sheekadan oo dhan. Adiga in aad ka dambaysid raada aad tiri wax walba ninkan u sameey, ninkan markaas kadib aabbahaaga wuu ogolaanayaa. Anigii soo fiiri, anigii soo fiiri, ma dhahday ha omay? Asaga hadduu jacaylkiisa rabo waa inuu si degdeg ah ku caddeeyaa baashaa wuxuu yahay, oo saldhigga uu tagaa uuna uu sheegaa oo ku marag furaa. Markaas ayaan jacaylkiisa aniga ogolaanaa. Ha, maxaa yeelay baadshaha mar un maxkamadda way qaban lahayd, wayna xukumi lahayd. Marka waxaan rabaa aniga inaan adiga magac ku yeelo. Midda kale oo ogtahay adiga iyo raadaa jacaylkiinna inta aan ka soo maray dhibaato. Marka hadduuba aabbe xujidaan la yimid, maxay ku diidan tahay inaad markhaati noqoto? inaan raadaa jeclahay ididaha kama saarno. aabbana wuxuu rabaa ninkaas inaan dembiyihiisa ku caddeeyo oo aan jacaylkii ku beddesho. kaasi jacayl maaha, ee waa ganacsi.
marnaba diyaar umay ganacsi inuu jecelkayga soo dhex galano sori waa ka xumaa. Suraj, Radha jacaylkeeda dhabta ah. Run iyo been hadday meesha isugu yimaadaan, si beenta ay u guulaysato waa in runta la dilo. Adigana diidaada watanaa ma fahanta hadalkayga. Halow mudana badshaa, Surajka hadii gaashaalaha way isbiirsadeen waxay rabeen cadeyma iyo markhaatiin ay maxkamadda kaa geeyaan. Laakiinse inta soo dhan waa tirtiran anig waa antile. Suraj, balse waxaan kaaga baahanay lacagtii inaad siiso sidau ku dhaqsaya badan weliba. Walaal Suraj, anigu waa maqli jiray dad inuu jacaylka dhaadhaan ka dhigay, laakiin adiga wuxuu kaa dhigay khiyaanoole, khiyaanoole weli. Adiga iyo gaashaanlaha waxaad rabteen inaad caddeyn iga diyaarisaan soo maaha, weliba anigoo aabbaha oo kale ah. Xayawaan dheh. Mudana badshaa, soo bood bay sidahay aniga taraag dheeray sugaaye. Gaashaanlaha soo ma rabin caddeyn oo aniga igu dilo, hadda ayaan siinayaa caddeyntaas. Caddaynta aan aniga sii doono cimrigiisa inta ka dhiman neceeb ayuu u qaadi doonaa, mana iloobaayo. Suraj wuu ku shalay doona. Suraj naa kaali, Surajkaada maya kaali. Amus sugaba dheedi, waa lagu daynayaa. Waxaan rabaa inaad aabbaha u tagto oo aad u sheegto qofkii qof khiyaano xaaladda u dambaynayso. Khiyaano? Weligaas kuma fakeray inuu ku khiyaano. Amus, annagaa aragnaa ku dhahay aabbaha iyo walaalka iyo ninkan Suraj la yidhaha ayaga u tusnay ninkan Bachar yidhaha inay maxkamadda dembiyihiisa dhan ka cadeeyaan. Mudana adigana hadalkiisu ma aha. Amus nabadi ukaadi. Suraj inuu isdiiba diyaar ayuu u noqday, inuu xabsi galna diyaar ayuu u noqday, aniga inuu iga fogaadana diyaar ayuu u noqday. Laakiin adiga inuu ku qiyaano diyaar marnaba uma aheen. Adiga waxaa diyaar u noqotay inuusan wiilkaaga ahayn Suraj. Laakiin asaga mar walba wuxuu diyaar u yahay adiga inuu aabo ku dhaho. Aabo bisil gadaha annaga qaraabo qaraabihii tootal iyo jiljilaan oo gashanima si bisal duraa. Aba aba iyo jecel jecel iyo kanaa been ahay kanaa run iyo abuuhi waaye iyo shakal sakata kulli fidda cinti galad waa istag stand up shaguraa istag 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 istag. Fur borsada ana lay suura ma okay qatara bacha qalbiga la yad kashay doqnimaad ku dhaqaaqda adiga wiilkaada ay ku dhaawacmay balse adiga maanta ay sidwanin markii hore waa inaad ku dilaa tali bacha iran vir wehjiin waxaan ku duuleen Suraj cadaanta aan kaaga hayo. Suraj. Yeah. Suraj. Suraj. Wabani sunni samia. Suraj. Okay. Suraj waad inta mar horood inta koode. Laakin maya maya wani sunni asaga hata. Okay, hadan faham dambiyada faru gashin. Aya maanta nigu gooniya. Magacaada iyo magac wiilkaada ba soo aftira laakin asaga soo bilaaw ma qoray. Ma fahmisa? Maanta waa maalintayda. Markii hore waynaa asaga soo dilaa.
وهديدا ودب أذيك خوص الله بطي sana ka hor aniga bistooladan aan qaatay haddii madax kugu dhufan lahaa dhibaatadan maanta maba ka soo gaartaynba Suraj bentan adii aabbahaaga dad badan oo u sheegi kartiin laakiin aniga maayo qofka benta loo sheegay sababtoo anigu waan ogahay dabeecaddan idinka maba iska dhaafi kartiin dhiiggiina ayaa ku shaqeeya dhaca iyo boobka iyo dilka intaba marka aniga middaas hayga dhaadhicinina haydiin aniga waan ka sabri waxa soo dhan waan ka soo jeestay haydiin aabo may rada aabo hore baa ku hadlo ha celin maxay yahay hore ee ashraf loogu soo qaaday aflagaada far badan waa ay soo gaartay laakiin kama uusan jawaabin asaga adiga maxay tiraa adeer adiga aabaha dhiiggiina dembiyada ay ka samaysayeen oo isma beddeshaan weliba waxaa kaloo tiri burcad ayaa tahay uma qalantid gaashaan la gabadhiisa inaad jeclaatid laakiin aniga jacaylkayga anigoo difaacaha haddii dembiye lagu noqonayo waan ahay ha waan ahay dembiile laakiin taliya adiga waan ogahay shuruucahaagu inay aad u adag yihiin oo aadan ogolaanin marnaba in gabadhaadu wiil noocaan oo kale u jeclaado laakiin maanta waxaan ku caddayn rabaa anigii adiga inaan waxba isdhaamin adigu waxaad u socotaa gabadhaada inaad difaacdo anigana jacaylkayga inaan difaaco ani adiga hal mowqif ayaan wadanaa laakiin ficiladeena ayaa isdiidan waxaad u malaysaa shuruudahaaga haddaad aniga gabadhaada ii fasaxdo inay adiga kugu soo laabanayaan ogow sidaad adiga gabadhaada u jeceshahayaan anigana u jeclaa marnaba kalama maarmo nolosheeda
هوب شيخ جاكيو ويلكي سرج ما حكوا قدعه ما انت ميقص لي سنيا حتى هوق بدي دي وهديدة أروس قال أنا شلين كان أكتيد قالي أيوك ياي قف كلام السيين لكن أذيك واحد نقطة بدي دي إيش لين كان حفتي أبو ويلكي أبو أديكن إسكان إسماري نو كبريا يا ما موبايل ما ناخذ إسكان إسماري يعني وشكنا من هذا الحوار بعد دريد إسكان هلا غودا من هالنوع صب أنا بلا ما أقوله وكبريا أدر أدر هايدين أبي ده بري كان محل أبو ترجمة قال استوديو فان بروتش مقدشو